walaal magacaygii baa quse cabdillaahi. walaal waxaan booday imika muddo dheer oo ilaa 6 sano 7 sano meelahaas booday. dee dadka waxaan maray marxalad badan baa la soo maray, in badan baan marinayay. dee xinuhu marba marxalad buu taagnaa. imika maxaan ku dhahay labadii sano u dambeeyay ayaa imika maxaan ku dhahay xinuhu ugu dalabaad fiicnaa. maxaan ku dhahay ilaa labadii sano kuugu dambeeyay. intii ka horreysay dadku may fahamsanayn, laakiin imika si fiican fahmeen. xinaa qurxinta ay si fiican fahmeen ay marsadaan dadku. laakiin intii hore dadku may fahamsanayn qurxinta. imika laakiin si fiican bay marsadaan. marxalada kalaan samayn jiray, kofeeran ka shaqayn jiray, dhismahay wax noocaasa la magacaabo. kabacdi marka baan xinaa bartay, ka dambeysay sal ajirgeed baan xinaa. imika waxaan waday 7 sano muddo ah. walaal kofeerada ka shaqayn jiray, qurxinta wejiga, dhismaha may xinahaasa. imika maxaan ku dhahay ka dalabaad fiican aan sameeya. goobteed waa meheradan. haa, cashuur maana laga qaadaa. cashuurta dowladda Soomaaliya laga qaadaa, kira ma bixino. walaahi ma qiyaasi karo dadku. waa maalinba waa suuq, waa nooc, laakiin majority dadku way iska maasha allah si fiican bay marsadaan. aad iyo aad. qiimo kala duwan baa lagu mariyaa walaal. maxaan ku dhahay aroosadaha oo kale, meherada oo kale, dadka caadiga shicibka iska marsanaya way kala duwan yihiin. xinaa jir. haa, madoobaysyadii imika waa adigu. haa, si fiican looma marsa, laakiin xinaha cas bay si fiican dadku marsadaan. majority aroosadaha xinaha cas baan marnaa. qofkii doonaya madoobaysa waan marnaa, laakiin majority xinaha cas baan marnaa. iskuul baan ka dhigtay waxbarashada farsamada gacanta. de maasha allahay oo kolka hore waxaan kasoo bilaabay. maxaan ku dhahay bilowga waxaan kasoo bilaabay wejigiiyo timaha. markii xigtayna dee waaniga heerka maraya ee sameynayaan. haa, arday mar waan beri jiray imika, laakiin ardayda ma baro. ee waxaan sameeyaa imika meherdayda maan ka shaqeeya. way ii mariya. haa, iyagoo u mariya halkan waan ugu dhigaa iyaga qudhowda. laakiin kolka hore iskuul baan ka dhigi jiray. iskuulka imika waa fasax oo dhaka dhammaada. haa, wallahi dadku dee qof waliba calaa joos. qof maxaan ku dhahay dee ka helayaan shaqadaadii qofaan ka helayn wuu jiraa, laakiin majority dadka ugu qancaa. nashqadaha waxaa ugu badan, nashqadaha waxaa ugu badan imika. nashqadaha waan soo dejisanaa. qofkii halkaasaad ka tusaysaa maxaan ku dhahay iPad-kaagaad ka tusaysaa ama mobile-kaagaad ka tusaysaa. nashqadii oo diyaar qofka halkaa ka tusaysaa. nashqadii markuu doorto qofkii saasaad ugu marinaysaa. nashqada majority aan marina nashqadaha Suudaanka ka mid a, Khaliijiga, Hindiga oo majority isaga lama marsa, laakiin Suudaaniga ayaan aad marinaa. dabcan qofka bilaadmiga xinahaan marin karay. qofka bilaadmiga wada sheegaysa wala xinaha ma marin karo. xinahaas kuma soo baxayo. wada sheegaysa meel kale adiga wareegta wada sheegaysa. xinahaasa kuu soo baxay. wada dooraysa qofkii saanu isna aanu dhibaato maxaan ku dhahay dee caqabad uga soo gaadhin adigana sumcad dara aanay kugeyn. haa, macaamiisha ay timaadaa walaahi maasha allah way badan yihiin, fiican yihiin suuqa. dadu qof kacaanaan ahaa baraa bulshada. wallahi dowladda waxaan ku wacyigelin lahaa qurxinta dadku. maxaan ku dhahay hadii jeeraalo waxay kasoo qaadan xinaha iyaga wada waxiska. maxaan ku dhahay aan meel haysan, laakiin waxaan doonayaa in dumarka maxaan ku dhahay dee san qurxinta ka shaqeeya in la maalgeliyo, in maxaan ku dhahay la gacan qabto, in loo soo jeesto aqoontooda oo iyagu baraha bulshada halkay kaga taagan yihiin la ogaado inaan jeclahay oo kor loo soo qaado aqoonteeda.
majority imika waxaan ku marnaaba online badanaa online ayaan ku marnaaba oo dadka onlinekaasaad soo dhigaysaan shaqadaadiigu VIBC markaad soo dhigtana shaqadii ugu dambeysay kabacdi dadku halkaasay kaala soconayaan shaqadaadii onlinekaasaaba lagu soo dalbanayaaba imika dadku niladeesha ayaa la isticmaalaa majority waxaan isticmaalnaa shaqadii markaad mariso eed ka hesho facebook aad dhigaysaa saala ajirgeed ba lagaaga socodsada hooyaana iyo qudhood waxaan odhan lahaa shaqadani waa shaqa dahod maxaan kurahay loo baahan yahay laakiin shaqadani maaha dadku waxay wayasaan waxaan soo nika hore kusoo sheekuri waxay ka soo qaadaan dee wax maxaan kurahay aan waxbaba meelnaba haysan waa shaqo fiican waana dee maxaan kurahay waa shaqada aan magaalada dee ku xaabayno dee magac iyo maamuus noon ku leenahay dadkana waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysto dhigta iyo qudhooda kuma caarad kunihi waana faa'iidan karnaa wallahi haddana nolosha guriga ima caqabad igumaan samayso dee qofka bilaadmigu marku soo shaqo tagayo dee noloshiisa gurigan uu soo dabaranayaa noloshiisan maxaan kurahay dee meheradiisana uu dabaranaya caqabada igu haysa ma jirto markaa qudheeda shaqaalaan ila jooga habla shaqaalaaba ila jooga markaan oon kaga tagaa markaan caqabad maxaan kurahay kale ila kulanto meherad furan weeye meherad xabmaysa maaha aad baad mahadsanta walaalaha.